maadaama shirkadaha albeyrak iyo faafoori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheefwadaaga ah ee ay kula jiraan dowladda soomaaliya islamarkaana aysan soo gudbin aysan usoo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hanti dhowr madax banaan ugu dambeyn muddada ku cadqandaraasyada kadib dhamaadka sanad maaliyadeed walba sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suura gelin inuu si madax banaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaaga ah oo dhan soddon iyo afar milyan laba boqol lixdan iyo koow kun saddex boqol toddobaatan iyo kow doolar ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loonloona hantidhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheefwadaagga ah ee dowladda soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas maadaama ay labadooduba si joogto ah u jabinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda soomaaliya dakhli labo dakhli ay qabteen saddex safaaradood qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin kasnada dhexe ee dowladda sidoo kalena aan lagu muujin

waa boqol saddex iyo soddon kalad wadarta miisaaniyadda dowladda federaalk ee soomaaliya ee sanadkii tegay ee laba kun saddex iyo labaatan waxa ay ahayd sagaal boqol toddobaiyo toban milyan laba boqol lixdaniyo todoba kun laba boqol afartan iyo kow dolar wadarta miisaaniyadda sagaal iyo tobanka hay-adood ee aan baarnay waxa ay ahayd todoba boqol soddoniyo shan milyan lix boqol lixdan iyo sideed kun lix boqol iyo sideetan dollar taas oo udhigan ama u dhiganta boqolkiiba sideetan miisaaniyada guud ee dowlada federaalk soomaaliya ee sanadkii tagay ee laba kun saddex iyo labaatan hadaba si kooban wadarta miisaaniyada hay-adaha maray baarista u hogaansaraanta sharciga sanadka laba kun saddex iyo labaatan waa todoba boqol soddon io shan milyan lix boqol lixdan sideed kun lix boqoliyo sideetan oo u dhigan boqolkiiba sideetan miisaaniyada guud ee dowlada khaladaadka baaristaas waxaa kamida baarista uhoggaanstanaanta sharciga todoba hay-adood oo kamid ah sagaal iyo tobanka hay-adood ee aan baarnay ma lahayn qorshaha iibka sanadlaha ah taasoo lid ku ah sharciga iibka qaranka sharci lambar labayo labaatan labakun toban iyo lilab

majaangooyn wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sharciga maareynta maaliyada guud uu siinayo awoodaas jaangoynta tariifka ama khidmadaha adeegyada toban ka mid a hay-adihii lagu sameeyay baarista u hogaansanaanta sharciga ee sanadka laba kun saddex iyo labaatan ayaa furtay afar iyo labaatan account bangi gaar loo leeyahay iyaga oo aan wax ogolaansho iyo ansixin ka haysan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda taasi oo ka hor imaaneysa sharciga maariynta maaliyada guud ee ugolaha mihnadlayaasha caafimaadka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaan bixin ruqsadaha mihnadlayaasha caafimaad ee muwaadiniinta iyo shisheeyaha kana howlgala xarumaha caafimaadka dalka iyaga oo sidoo kale aan hubin tayada xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay taas oo baal marsan sharciga golaha mihdalayaasha caafimaadka qaranka sharci lambar sodon ko novembar lix wasaarada shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan sameyn ama dhisin guddiga qiimeynta shaqaalaha ajaanibta ama shisheeyaha si waafaqsan qodobka toban iyo sideed ee sharciga shaqaqorista shaqaalaha shisheeyaha sharci lambar toban laba kunoatodobo heshiiska mashruuca kaabayaasha wadooyinka oo u dhexeeya dowlada federaalk soomaaliya iyo bankiga horumarinta africa a f d p oo lacagtiisu dhantahay lixdan milyan oo yuuro ayaan la bilaaban fulintiisa ilaa iyo markii heshiiska la saxiixay maanta oo kale toddobayo labaatanka augoosto laba kun toban iyosagaal iyada oo mashruucu ku egyahay yo kowda november mashruucan oo loo qorsheeyay horumarinta jidadka dowlad goboleedyada soomaaliya sida galmudug hirshabeelle jubbaland puntland iyo koonfur galbeed ayna ka faa-iideysanayaan magaalooyinka mida gobolada waqooyi ee soomaaliya sida borama ayaa la kulmay caqabado ay kamid yihiin dib u dhaca shaqaaleynta xirfadlayaasha bixinta heshiisyada maalgelineed dhisidda kooxda fulinta iyo dejinta nidaamka howlgelidda taas oo sababtay in muddo ku dhow shan sano uusan xaqiijin ujeeddooyinkii loo dejiyey mashruuca kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho midkana waa salmoneh weliga maankiyo ku hay مسكحة إيه يا جرأت كبا شركة النور سلمون إيه ضد هاي نور وي وحا أتكيه نوعية كلا دوان سوغو إيه إيه فريش إيه فروزن با خاصة سلمون نور سلمون وحايدتك مغاحيها دو كامد إيه جنعسي كلابا له كها قابتر إيه كلونك سلمون إيه كلونك كلاه إيه مكرال تركة أوميغا تري oo u wanaagsan caafimaadka gudiga carruurta iyo dadka waaweynba nor salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyiha badan la xiriir imylka iyo ciwaanada aada kaaga muuqdaqorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastaoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha b s bank اي بي اس بانك يا حوالات الريو من الترانسفير ايا كوسور تجري يي انات كاغا بحضو باهيدا العقدريستا دك دكا اه ايه كاغا يا صحابت هذا كنول ضلك الصوماليا هادا اوغدر ريو من هادا كاغا اي بي اس بانك فافاهين يا كلا حرير تلفون هذا شاشة كوكرا كوسو كو دوو سفاري ريميت وركي اوغومو نايو وليغا اد مغشان هادا كو ورمايا يا كالي وهاشا سفاري ريميت. haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya sudan south sudan تنزانيا يولي بدل كتركيا سيف فدود هنا تشابيني هاي مع ميشا عصب واخذ مضلع انسدح ذات شير او قوه الرئيسة لعقد ريستوضا استعمال كسفاري ريميت وميدا دوستا هلا وحنا كاحك تاينات بوقتيد www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لابتوب كاغا موبايل كاغا اما باد كاغا مالكستا او اتشوكتو سفاري ريميت هادا ادي اذا واحد كبر وضي يوكي مرة وحي كوباه دون تاد ما هو دمضا يوروب يو وقويك امريكا سفاري ريميت روكتال لعقد ريستا او قوفوضا باهي تراها